بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته maanta waxaan soo booqday buur agtayada ah alxamdulillaah rabbil caalamiin markuu wadi ilaahay waa mahad leh caafimaadkiina siiyay inaguna deeqay nimcooyinkiisa faraha badan leh maanta waxaan joogaa halkaa iyo buurahaas xoogaa waan iska jimicsanayaa waa alxamdulillaah weeyaan runtii waana maalmihii iigu horreeyay oo dhan karaa maalintii iigu horreysay intaan waddanka jooga aan buuraha iyo xaafadahan soo booqday ninka guriga uu ku gaboobo waxa weey lagaba soo baxo guriga alxamdulillaah markoobaad waxaan jeclahay insha Allah taala intaan xoogaa geedkan kaas fadhiyo harka qawle xoogaa shimbira iyo airboodna waa ii dhow yahay diyaaradaha marmaray meesha inaan mowduuc yar oo gaaban aan ka hadlo hadii uu dheeraado waad raali ahaanaysan insha Allah mowduucu wuxuu ku saabsan yahay dhalinyarta halkee loo wadaa dhalinyarteena dambe halkee bay u socotaa yaa jiidanaya runtii waxaad malayn kartaa dhalinyarteena dambe in caqabado fara badan ay hor yaalaan caqabado aad u fara badan runtii oo naan u baahan in waxa weey laga tashado bulsho ahaan waxayna ogsoonahay kasokow family ahaan marka ay bulshada u kulanto oo family kasokow marka mujtamac waxbarasho lagu kulmo kasokow marka lagu kulmo meel kale oo waxa weeyaan ama sports ah waxa ugu badan caalamka imka kulmiyo waa inuu yahay internetkaas ama social media in ummadu halka ay ku wada xidhiidho ay golahooga nin walba waxa weeyaan wuxuu soo gudbinayo qof qole walba waxay faafinayso qole waliba fikirkooga ay la soo bandhigaan idan marka dadka kale ka hadlayna ee dhalinyarteenan waxa weey isticmaasha ama waxa weey ku jirta kolayaasha internetka kulmiyay halkeeba loo wadaa waa arrin aad muhiim ah runtii in laga fikiranayo muhiim tahay waxaynu ogsoonahay social media markaynu raahno qaybta Soomaalida in waxa weeyaan ay jiraan dad aynu ugu yeedhno waa caan dhalay aan ugu yeedhno waa dad aynu raahno waa madaxtooyo waa dad aynu raahno hebel waxa weey waxa kaale arag dadkaas oo dhan haddaba su'aasha weydiinta mudan dadkaasi maxaynu orani karnaa ma dad wax laga faa'iidayaa ma dad bulshada dhalinyarteedii waxa weeyaan wax wanaagsan soo gudbinaya ma dad waxa weey ka fikiraya mustaqbalka dhalinyarta mustaqbalka waddanka ka fikiraya mise waa dad intaas oo dhan bilidooga ah oo ibar ah oo waxayna hayaan jirin haddii aan istul istaago waxa weeyaan aniga fikir ahaantayda waxaan qabaa in dhalinyarta kii jaamicigii kii eberka ahay jaahilkii kii waxa weeyaan isaga waxbaan baran kii buu bahaalihii ay halkaas wada fadhiyaan markaynu eegno haddaba si caadi ah dul istaagno bulshadaynu intaynu ku xidhannahay social media aynu raahno Facebook YouTube meel kasta oo bulshada eberka ah hadda wax aliye waxay kugu soo kordhinayaan waxay waddan ku kordhinayaan waxay dhalinyar ku dhinayaan jirin run ahaantii wax laga murugoodo weeyaan kii eberkii marka uu soo fadhiisto shaashadaas waxaad arkaysaa dad aad ku tuhmayso wax inay yaqaanaan ama inay wax garanayaan ka wada hoos niclaynaya hebel keep going heblaayo keep going ta wada haya idan marka waxa oran lahaa anigu war bulshadeeni waxa weey dhalinyarteeni waxa ku socota meel kale ku socota oo waxa ku xoog badanayo mid aanan haba yaraatee dugsi wax quraan ku kale أنا سومرين أو حوي قبيلات قرن يهبل بالرياكشن سميه هبلايا محني كسي وحق شاكرين إن أي نسخة هذا النوع دليلها وإحنا حفايدين نوجرا والله حقيقة تعالوا حوي كي جامعاتك الصبح حين وحقو حرين هكي إبركي عالم كوحاي مكوحوي عند سومالي دين كعصب وحكو عصب تذكي إبركا إنا ينان تبشر له ما دين وح تقن حماء أو إبر كي جامعيجي لا ربي bulshada inuu anfacana wallahi tii subscribe-ka iyo waxay comment-i ugu dadaalay qaran lagu xumaado runtii waxa bariyihii dambe iyo waxa weey oran karnaa wada bulshada Soomaaliyeed bariyahan dhan wada qasaya dad waxa weey eber ah oo nooca yihiin dad waaweyn oo dana soo dhaqmayaan malaynaysid in waxa weey dhaqanku aad ugu xumaaday dhalinyartiina waxa weey halkaas bay ku wada fooftay aad baan waxa weey waxaan arinka waxa weey looyaan in dhalinyar ahaan aynu ka wada hadalno aynu raahno waxan maxay noogu jira faa'iido aynu iska dhaafno marka
way jiraan dhalinyaro ama waxa weeye odayaal ama waxa weeye dad mas'uul ah oo bulshada wax fiican u soo gudbiya jazakumullahu khayr ma leen ilaa dhamaata ka wada abaal mariyo ee haddana wax aqlabiyada iyo waxa weeye baawarka sareeya oo kuwii ebarka